close till I get up. Time is barely. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga waxaa la yiraahdaa Aisha, mar walbana nimana ay soo daba socdo. Haa, inaan ka cabsanaa ma u moodin. Inaan filimaanta horrorka daawada ma yaqaanaan miya. Lacala hadduu isoo weeraraana. Ah, sidaana isaga difaaci laa. Haa, harantida qabso. Aqoon email hidin wallah. Saaxiibteena waxay tiri, nahayda adiga kama cabsanaysid miya wiilashaan inay suxan kuu galaan. Nahayda aniga jima qaadaa waxay iga qaadaa. Anigoo meesha fadhiyo waxaa soo xasuustay hadda ka hor inaan ku noolaa daba qurux badan. Saacaduna waxay ku beegnayd 6 saacii bar duhurnimo. Waa isdiyaarinayay. Ha, waa soo qubaystay. Roseetadeydana waa soo marsaday. Waxaa ogaaday inay lacag bangiga ii taalo oo jeek ah albaabka xirtay. Ha, waa soo baxay. Ugu dambeyn markaa banaanka imaaday gaari ay soo hor istaagay aniga naxdin. Wah, kuwaanna maxay ahaayeen? Waxaana ku jira nin buuran oo shulub ah. Iyo nin kaloo caata ah. Ha, waxay yiraahdeen quruxleyda. Seeta xaaladda ka war anigana cabsi ma dhahda. Haddaba ninkan wuxuu yiri, nahayde, maasha Allah waa ka hela qofiyay, waa ku guursanaa haddee. Kaalay ima waa wada sheekaysanay, weligay ma arkin gabar ka qurxoon. Ah, gaari kala meesha soo istaagay. Aniga waayaa, waxaa isiri ninkan muxuu ka damacsan. Xaafadda ma ku noqotaa anigoo isleh, haddana waxaa isleh, haddaa xagga aadid. Gurigii kugu soo jebinayaan. Bis, waxaad go'aansaday inaad dhinaca xafiiska soo aado. Ha, nimankaana isoo daba socdeenbo. Anigana mindi yaraa watay, funaanada ku qarsaday. Leed kuwaan aqoona igu keen dhimandah. Ha. Aniga nimankan indhaha ku hayay. Markii dambe ninkan shulaqa wuxuu yiri, hey, caawa xafladaa leenahay, 8 saacoo habeennimo waana ku casuumaynaa, diyaar ma tahay? Waana isbaranaynaa si fiicane. Sidoo kale waxaa jira waxyaalo qaas aan ku siinayo. Waxayna ahayd maalin jimco, saacaduna 9 saacii bar. Anna waxaan ku yiri, maya uma baahni, ee hay dhibina faraha iga qaada. Way soo daba socdeen. Ha, wuxuu igu yiri markii dambe, waxaan ku siinaynaa kaba qurxoon, ma u baahan tahay? Nooca rabti ka dalbo. Aniga waayaa, markaasaa kan caatada wuxuu bilaabay gadaal inuu baaro. Boorsadii wuxuu soo bibixinayay. Anigana waxaa islaa xabad ama soo wataanay koolo ay ku dili rabaan nimankan. Haddaba ninkan wuxuu soo bixiyay boorso buluuga, waxaana ku jirtay intaasoo kabo kala nooca xataa ciyaalka kabahooda. Aniga waa yaabay, loo go'anna meesha way ku jirtay. Haa, markaasaa matag i qabta wadnahana zaa'id u ii shaqeeyay. Haa. Maya, wallahi idin ma raacay, waxaa rabtiin sameeya. Haa. Nimankaana sheedaamiya oo ay kaayeen markaasay hanaaqeene gaarigii ka soo baxeen. Anigana orodaan bilaabay. Waddadana waxaa taagnaa ciyaal yaryar, hore u sii qaada, war soo baxa, yaali naxadine, nimankan waa halise. Anigoo ordaayo, albaabka haraanti ku furay. Gab! Haa, wixiidan dhalacune, booliis noo waca, booliisaa wacnay. Ugu dambeen, ciyaalkii wixii dhalaa loogu waca. Nahayda ka soo gaar ciyaalkaada, meel cidlaa ku dhaaftay, nimankiina way. Maalinta wixii ka dambeeyay, 4 bari guriga kamaana soo bixin, saaxiibey Leila ila joogtay muddo isbuuca. Haa, isbuuci markuu dhammaaday, adeega rabnay inaad doonano. Saaxiibtay Leila waxay aragtay niman meesha ta. Nahayda kuwa soomaa ku soo weeraray. Anigana naxdin, waaba nimankiiba. Haa, kuwa way daba dhigteene markaasaa soo oradna qolka isku soo. Maalinta wixii ka dambeeyay nimankaas maana arkin. Haddaba aniga iskuulka waxaan ku bartaa tuugada iyo dambiilayaasha waaweyn waxay yihiin.
anigana waxaa isiri kabahaas dada iskale ii dileen anigana inay siiyaanay rabeen aqligooda asxaab Elijah Sara. Waxaan ka imaaday shaqo, saacadduna waxay ku beegnayd 3 saac oo habeennimo, waddadana cidlay ahayd. Ugu dambeyn waxaan maqlay gaarixii maay aniga cabsi. Waxaan dareemay gaarigan inuu qadiim yahay, isbiirki ugu dambeyna uu ku socday war shil ama gala. Ha, taayirkii ka baxay, gaarigana meeshuu ku burburay. Anigana waa istaagay si aan u soo fiiri gaarigaas qofka ku jira. Aniga markii dambe gaariga waa istaajiyey, waxaaba arkaba nin buuran oo gaariga ka soo dhaca. Wuxuu bilaabay inuu dhinacay ku soo ordo. Haa, caawa cashaa hela asagoo ku haay. Aniga waxaa isir maxaa ka qaldan, albaabadii xirtay lock. Haa, markaasuu igu yiri, war hedhe albaabka iga fur, caawa ma noolaanay sidee. Haa, xaafadaada xataa ma aadays. Daaqaduu bilaabay inuu igu qarqaraa. Aniga weligay ma ilaawi doono wejigiisa, waa ordo gaarigiiyana watay. Ugu dambeyn xaafaddan soo aaday, kadib gaariga bedeshay, gaari kala soo qaatay. Waxaan imaaday meeshu shilka ka dhaca, waxaa arkay booliis meesha taagan oo wax la baarbaaray. Aniga shakiyaaba i galow. Waxaana arkay ninkii gaarigiisa inuu meesha yaallo, sidoo kale asagana uu ku jirin. Subaxi dambe anigoo kombyuutarkayga isaga jiro, ha, waxaaba arkaba ninkii gaarigiisa la bursanaya, askaraana bursanaysay. Gaarigaana mid la soo xad uu ahaa oo wanted ah. Dad badanna waxay ku raad joogeen ninkan sida lagu soo qaban lahaa. Daroogana uu ka ganacsan jiray. Qofkii arkaa 999 dhaqsa immediately. Ninkan keemo isku qariyey, ugu dambeyn uu soo baxay waddadu istaagay. Uriyaa, ha dhaqaaqin, ka soo bax gaariga. Nin gaariga ku jiro ka tuura meesha. Haa, war aniga leh hantidana higa xadid. Haa, soco uriyaa, waan dhocyo. Ninkaana gaarigu qabsada asagoo qeylna, waa ku hay meeshoona ku dhintay. Markii dambe nin booliisa wacay, wuxuu yiri gaarigaada baareynaa ninka fariis in laga helo. Maxkamadda aaday waa ku soo dacweynay. Haddaba ninkan waxaa lagu xukumay 30 sano xariga. Wuxuu yiri uryaa, ima badbaadaysid waxyoo buuran sidaydoo kale, balan waa inaan kaa arsado. Haddaba aniga waxaa isiri habeenka daaqadaha daxiran lahayn sida ninkii darawalkii gaariga ka xadaa lagu dili lahaa. Aniga God, if I die, I'm a legend. When they lay me down.